wakiilada soo galaya taliyaha ciidamada booliska ee Soomaaliland Maxamed Aadan Saqadi daba gale oo kan gaadhigiisii isaga ayaa hadda soo galay gudaha u soo galay xarunta dhexe ee golaha wakiilada. Taliya daba gale ayaa soo galay iyo ciidankiisii ayaa hadda soo galay wakaa hadda soo degay wuxuu dabcan wareysanayaa wixii meesha ka dhacay isagoo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyo ciidanka meesha joogay la hadlaya. Waa kan taliyaha ciidanka xagga shirgudoonka xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada ayuu marka hadda usii socdaa. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliland ayaa soo galay hadda goobta iyo ciidan uu wato xildhibaanadii ayuu wareysanayaa maxaa dhaaf waa tahay daawadayaal, sidaad arkaysaan waxaa soo galay haatan golaha baarlamaanka guddoomiye ee taliyaha ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidamo uu hogaaminayo. Taliyaha ayaa waxa uu gudbay dhinaca guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland, ilaa iyo haddana lama oga waxay socon doonaan. Laakiin sidaad arkayseenba taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland waxa uu kacay dhinaca iyo guddoomiyaha, laakiin weli waxaa ka jirta xaalad kacsanaana baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland oo u dhaxaysa qaar ka mid a xildhibaanada iyo ciidamada booliska. Sidaad ka warhaysan markii horena waxa gacan ka hadal u dhex maray qayb ka mid a xildhibaanada iyo ciidamada booliska. Marka hadda waxaa la isweydiinayaa taliyuhu arrintan ma dhexdhexaadin ayuu ka geli doonaa ma cidba la xidhayaa, weli waa laga dhur sugayaa. Laakiin saasaanta weli way kacsan tahay. Taliyuhu ciidamada badan oo wato ayaa galay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland. Wixii ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan si toosa tabinta tooska ee telefishinka saab ayaa si toosa ugu xidhnaan doontaan.
أريد عيدك هاي سكوت بينها ضو حقن ويردو. دنك هناك. هذا. كيف قالتي؟ أنا أقول لك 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 أن